aabba dhimashadaadii qalbigayga dhibiciyo saw dhaawac halis iyo dhimbiil iguma ay noqon. Galabtay ku dhaaftee dharca lagugu duubee naxash lagu dul dhigayee dadkoo dhammi daraadaa galbintaada dhowreen dabadeed dhul hoosii qabrisow laguma dhigin. Dhimashadu xaq weeye gobolkii markuu dhacay aabba saw ma dhaxamoon. Inkastoon dhallaan iyo aan ahaa qof dhooraya ha yeeshee ma dhaadanin wixii dhacay dharaadta iyo dhaaxa dabadeed. Intaan dhiig wadaag iyo aan nahay dad dhalasho ah saw dhaliilahaygiyo may arag dhibtaan qabo. Waxbayaanan dheereen dhiilada codkaygee dhinacaagii aabboy dhabtii wuu bannaan yahay balse dhimantii eegoogkaa mana dhul sugayee ilaahay ku dhaafsii dhamacdaasa ciiriyo dhibta taalo naarto jahannamana kaa dhowr dharaaraha qiyaamaha kaa yeel dhiggiisoo dhulka ku hadheeyo dhab u daashadaashood anna samar ku dhaashada.